ambassador aad baad ugu mahadsan tahay inaad la hadashay TV-ga codka bariga Afrika ee magaalada Muqdisho. Turkiga iyo Soomaaliya waxay leeyihiin xiriir soo jireen ah oo labada dawladood ay sheegeen in xiriirkaasi sal u yahay wada shaqayn iyo walaaltinimo. Turkiga wuxuu dalka Soomaaliya ka fuliyay barnaamijyo iyo mashaariic ballaaran oo xagga tababarada ciidamada, xagga waxbarashada, dhismaha wadooyinka iyo meelo kale oo fara badan. Ma jira barnaamij cusub oo Turkiga hadda uu ka shaqeynayo oo doonaya inuu dhawaan uu Soomaaliya ka fuliyo? Öncelikle Büyükelçimize hoş geldiler. Ayrıca CBA televizyonuna çok teşekkür ediyoruz. ugu horeyn waxaan telefishinka CBA uga mahadcelinayaa fursaddan uu siiyay. Sida aad adiguba sheegtay, Soomaaliya iyo Turkiga waxaa ka dhaxeeya xiriir taariikhi ah oo si xoogan u soo jiray boqolaal sano. xiriirkaas waxaa dib loo soo nooleeyay sanadkii 2011 markii ay dowladda Turkiga u soo gurmatay Soomaaliya oo ay dhibaatooyin ka jireen waqtigaas. 2011 ilaa iyo hadda dowladda Turkiga waxay Soomaaliya ka fulisay mashaariic kala duwan oo isugu jira mashaariic gargaar bini'aadanimo iyo mashaariic horumarineedba. mashaariicda dhinaca horumarinta Turkiga waxa uu qaabilsan hay'adda TIKA oo xafiis ku leh halkan, hawlo aad u fara badanna ka wada. waxaa jira mashaariic fara badan oo ay TIKA hore uga hirgelisay Soomaaliya, mashaariic ay hadda gacanta ku hayso iyo kuwa ay mustaqbalka dhow fuli doonto. mashaariicdaas faraha badan ee ay dowladda Turkiga Soomaaliya ka wado waxaa ka mid ah cusbitaalka ugu weyn ee Erdogan oo runtii adeeg caafimaad oo muhiim ah bixiya, fursad shaqana abuuray. waxaa ka shaqeeya ilaa 100 shaqaale Turki ah iyo boqolaal Soomaaliyeed. cusbitaalkani waa uu sii wadi doonaa adeega caafimaad ee tayada leh ee uu hayo ummadda Soomaaliyeed. sidoo kale dowladda Turkiga waxay gacan weyn ka geysataa dhinaca waxbarashada, tacliinta sare iyo tan asaasiga ahba. waxaa Soomaaliya ku yaala iskuulo ay maamulaan hay'ado Turki ah oo dawli ah. waxaa ka mid ah hay'adda Macaarif iyo hay'adda Diyaanad. waxa ay dowladda Turkiga wadaa mashaariic ay ka mid yihiin kor u qaadista tayada shaqaalaha dowladda. waxaa kale oo ay dowladda Soomaaliya ka gacan siisaa tababarka ciidamada ammaanka, iyada oo dhinaca kalena ay sii socon doonaan mashaariicda kale ee gargaarka bini'aadanimo ee ay dowladda Turkiga bixiso. tusaale ahaan, dhowaan hay'adda Bisha Cas ee Turkiga waxay hirgelin doontaa mashruuc gargaar bini'aadanimo ah oo ay ka faa'iideysan doonaan ilaa 15,000 oo qoys oo Soomaaliyeed. sidii ay ahaan jirtayba waanu sii wadi doonaa inaanu Soomaaliya ka fulino mashaariicda horumarineed. waa aad u mahadsan tahay. arintan waxbarashada soo hadal qaaday waxaa soo hoosgalaysa arinta shaqo abuurka. dalka Soomaaliya wuxuu ka mid yahay wadamada ugu badan ee dhalinyaro ay ku nool yihiin, sidaa darteed shaqo ma haystaan inta badan dhalinyarada. ma jirtaa fursado ay dowladda Turkiga ay rabto inay u abuurto dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku saabsan xagga shaqooyinka? haddaan ka hadlo shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed, dowladda Turkiga waxay bixisaa deeqo waxbarasho oo ay siiso dhalinyaro Soomaaliyeed. laga bilaabo 2006 ilaa iyo hadda waxaa jaamacadaha Turkiga ka soo qalin jebiyay in ka badan 1,100 arday Soomaaliyeed oo ay maalgelisay dowladda Turkiga. waa inta jaamacadaha soo dhamaysatay. shaqo abuurka waxa ugu muhiimsan in qofku uu waxbarto. qofku waxa uu shaqo heli karaa marka uu waxbarto ee uu xirfad ku shaqaysto leeyahay. markaas waxa aan filayaa in aqoontaas la barayo dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka caawinayso sidii ay shaqo u heli lahaayeen, shaqo abuurkana ay door weyn ka qaadanayso. marka laga tago 1,100 arday ee ay dowladda Turkiga ka bixisay waxbarashada, waxa kale oo dalka Turkiga iminka wax ku barta ilaa 5,000 oo arday Soomaaliyeed ah oo iyagu jeebkooda kala baxa kharashka waxbarashada, kuwaasoo isugu jira heerarka kala duwan ee jaamacadaha. markaas waxbarashadu waxay fura u tahay shaqo abuurka amaba shaqo helida. sidaas darteed waxaanu xoogga saarnay sidii dhalinyarada Soomaaliyeed wax loo bari lahaa. haddii aan tusaale kale kuu soo qaato, waxa aanu Muqdisho ka furnay
dugsi lagu barto beeraha. waxaa wax ka baranayay ilaa iyo 400 oo arday Soomaaliyeed ah. markii dambe ayaanu aragnay in waxbarashada uu dugsigani bixiyo ay muhiim tahay. waxaanu ka dhignay kulliyad beeraha ah si ay uga faa'iideystaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo u baahi qabay barashada aqoonta beeraha. hadda kulliyadaas waxaa wax ku barta injineero beeraha ah, waxaana kulliyadda ku ag yaala guryaha taandhooyinka greenhouse-ka loo yaqaano ee wax lagu hoos beero. cusbitaalka aan ka warramayay ee Ortagan adeeg caafimaad oo kaliya ma bixiyo, sidoo kale waxa uu bixiyaa tababaro. shaqaalaha loo tababarayo caafimaadka qofku isagoo shaqaynaya in haddana uu xirfad korodhsado. waxaa iyaduna jirta in jaamacad weyn oo lagu barto culuumta caafimaadka oo Turkiga ka jirta ay farac ka furatay Muqdisho. waxaa lagu tababari doonaa shaqaalaha caafimaadka. dhinaca kalena waxaa wada hadal noo socda hay'adda Macaarif oo dhanka waxbarashada ka shaqeysa, oo aanu kala hadlayno sidii loo sameyn lahaa dugsiyo xirfadaha lagu barto oo ay xirfado ka bartaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyadoo lagu saleynayo baahida dadka Soomaaliyeed. waxa aanu doonaynaa in dugsiyadaasi ay dhalinyarada siiyaan tababaro gaagaaban oo lagu baro xirfad ay waqti dheer ku shaqeystaan. hay'adda Tika ayaa iyaduna agaasinta waxbarasho muddo gaaban ah oo lagu tababaro dhalinyarada Soomaaliyeed. Soomaaliya waxaa ka shaqeeya shirkadaha gaarka loo leeyahay ee Turkida. tusaale waxaa ka mid ah shirkadda Faafuri ee garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. maalin dhaweyd waxaan weydiiyay shaqaalaha ka shaqeeya inta Turkida ah iyo inta Soomaali ah. waxay ii sheegeen in tirada ugu badan ee ay shaqaaleysiiyaan ay yihiin dad Soomaaliyeed oo u badan dhalinyaro. dhalinyaradaas kaliya ma shaqaynayaan, sidoo kale waxay baranayaan xirfado. shirkadda kale ee maamusha dekadu iyaduna waxay shaqo siisaa dhalinyaro Soomaaliyeed, iyaguna shaqo kaliya maaha ee waxbay bartaan. markaas dhanka shaqo abuurka xoogga ayaanu saarnaa. waxaan rajaynayaa in barnaamijyadaas aan soo sheegay ay sii socon doonaan lana sii laba jibaari doono. sanadkii hore 2018 hay-adda Turkiga ah ee Tika waxa ay heshiis la saxiixatay baarlamaanka Soomaaliya oo ku saabsan in xarun cusub baarlamaanka loo dhisayo. goormay xaruntaasi dhismaheeda soo idlaanaya? Geçiş Meclis binasının inşaatı devam ediyor. waxaa hadda socda dhismaha xarun ku-meel gaar ah oo runtii ay ku shaqayn doonaan baarlamaanku. waxaana ilaa 4 ama 6 bilood dhammaan doonaa dhismaha xarunta, kaasoo aanu daafuri doono. İnşaatta bir Türk firması yapıyor aynı zamanda. Soomaaliya muddo dagaal ku soo jirtay. dhawaanna Turkiga wuxuu Soomaaliya ka dhistay saldhigiisa military ee ugu weyn uu ka dhisto wadan isaga banaanka ka ah ama dalka gudihiisa. ilaa iyo hadda warbixinada iyo sida saraakiisha ay sheegeen tababaro ayaa la siinayaa ciidanka dowladda Soomaaliya oo dagaal ku jira. tira ahaan imisa noo sheegi kartaa ciidanka Soomaaliyeed ee ka soo qalin jabiyay ama ku tababartay xaruntaas ee hadda banaanka jooga? Öncelikle tabii bir şey netleştirmek istiyorum. Buradaki bizim askeri tesisimiz bir üstten ziyade daha çok bir eğitim merkezi. ugu horeyn waxa aan rabaa inaan caddeeyo in xarunta ciidamada lagu tababaraa aanay ahayn saldhig military, laakiin ay tahay keliya xarun tababar. haddii aad aragto qaabka ay u dhisan tahay, waxaad garan kartaa inay tahay meel wax lagu barto amaba lagu tababarto oo aanay ahayn saldhig military. saldhig military waxa weeye meel ay diyaarado ka kacaan amaba garoono diyaaradeed oo kala duwan leh, laakiin meeshani waa xarun cilmi. haddii aad aragtay, waa meel aad u weyn oo ku tusaysa muhiimadda ay leedahay. waxaa ku yaala 2 dugsi oo mid lagu barto sarkaalnimada, midka kalena lagu tababaro sarkaal xigeenada. ilaa iyo hadda waxaa ka soo qalin jabiyay kulliyadda saraakiil xigeenada 47 sarkaal xigeen oo tababarkooda dhamaystay. bisha 8aadna waxaanu rajaynaynaa in ilaa 80 saraakiil xigeeno ahi ay tababarkooda dhamaystaan. weli ma jiraan saraakiil qalin jabisay, laakiin waxa uu tababar u socdaa ilaa iyo 170
sarkaal. sidoo kalena waxaa kuliyaddan kasoo qalin jebiyey 450 askari oo tababar ku qaatay. annagu waxa aanu si aad ah u eegnaa ammaanka. Biz tabii güvenliğe bir bütün olarak bakıyoruz. Bundan dolayı orada polis eğitimlerimiz de devam ediyor. sidaas darteed waxa aanu tababar ballaaran u bilownay ciidamada booliska Soomaaliyeed. sidoo kale waxaanu tababar siinaa ciidanka xoogga dalka. maxaa yeelay amnigu waa arrinka ugu muhiimsan ee uu dal u baahan yahay inuu helo. waanu sii wadi doonaa inaanu door ka ciyaarno sidii ay Soomaaliya amnigeeda u sugi lahayd. dalka Turkiga tan iyo 2011 ayuu taageerayay Soomaaliya oo uu ka taageerayay dhinacyo badan oo dib u dhiska dalka ku jiro. taas baa dad badan waxay u turjumeen in Soomaaliya ay meel muhiim ah ku taalo Turkiga uu dan ka leeyahay. haddana warar kale waxay jira saadaalin kale waxay sheegaysaa in Turkiga wada shaqayntii Soomaaliya uu hoos u dhigay. arrintaas ma jirta? haddii ay jirtase maxaad noogu sharxi kartaa? Öncelikle tabii iki soru var burada. Şöyle başlayalım. Türkiye'nin 2011 yılında bugünkü program başlattığını düşünürsek o dönemin şartlarına bir dönmek gerekiyor. Siz de biliyorsunuz o dönemde Somali son 100 yılın belki de en büyük kuraklığını yaşadı. 2011 waagii uu madaxweynahayaga Erdogan Soomaaliya imanayay waxa uu la yimi qoyskiisa, xaaskiisa iyo carruurtiisa. haddii aan dib u milicsado booqashadaas markii uu madaarka ka soo degay xitaa waddo si fiican loo maraa Muqdisho kumay oolin. Soomaaliya markaas waxa ka jiray abaartii ugu adkayd ee 100 sano ay Soomaaliya aragto. markii aanu Soomaaliya nimi waxa aanu ku dadaalay sidii looga hortagi lahaa in abaar noocaas oo kale ah oo dhibaatada intaa leeg reebta aanay mar kale u soo noqon lahayn. waxaanu ka howlgalnay sidii looga hortagi lahaa dhibaato noocaas oo kale ah. tallaabooyinkii aanu qaadnay waxaa ka mid ahaa in dowladda Soomaaliya laga taageero sidii ay cagaheeda isugu taagi lahayd iyo sidii dib loogu yagleeli lahaa hay'adaha dawliga ah. haddii aan u soo noqdo jawaabta su'aashaada ahayd in Turkigu hoos uga dhacay taageeradii uu Soomaaliya siin jiray, tusaale ahaan aynu dib u eegno 2017 Turkigu waxa uu Soomaaliya siiyay $30 milyan oo ahaa kaabid toos ah oo lagu sameynayay miisaaniyadda. haddii intaas lagu sii daro mashaariicda kale ee hay'adaha Turkiga ah ee Soomaaliya ka howlgala fuliyaan, waxaa ku soo baxaysa ilaa $100 milyan inuu Turkigu siiyo Soomaaliya. taasoo isugu jirta caawimo toos ah iyo mashaariic kala duwan. maadaama uu sanadkii 2018 hadda uu dhamaaday, weli tirada ma hayo, laakiin waxa aan filayaa inuu isna sidaas oo kale yahay. markaas ma odhan karno taageerada Turkigu siiyo Soomaaliya hoos ayay u dhacday. waxaa laga yaabaa in qaabkii kaalmadu isbedelay. hore haddii ay u dhici jirtay wax la arki karo amaba gargaar bini'aadanimo ama waxay indhuhu qabanayaan oo aanu bixinayno, waxa laga yaabaa inuu qaabku isbedelay oo ay tababaro iyo wax aan indhaha dadku markiiba qaban karay noqotay. laakiin taageeradii weli waa sideedii. su'aasha kale ee ah in aanu Soomaaliya ka leenahay dano istaraatiijiyadeed oo sidaa darteed aanu Soomaaliya u nimi, hadalkaas jawaabtiisa waxa aan odhan karaa aynu mar kale dib ugu noqono sanadkii 2011. dal xaaladii adkeyd ku sugan in loogu yimaado dano istaraatiijiyadeed suuragal ma aha. Soomaaliya waxa aanu u nimi inaanu ka caawino wixii aanu ka caawin karno, maadaama aanu nahay dal walaalo la ah. xiriirka iyaguna kumaba u xisaabtamin dano istaraatiijiyadeed. Soomaaliya waxaanu u aragnaa dal aanu walaalanahay. dabcan waanu sii xoojinaynaa xiriirka iyaga walaaltinimo ee naga dhaxeeya, laakiin Turkigu Soomaaliya marnaba uma imanin umana joogo dano istaraatiijiyadeed. weligayo kuma aanu xisaabtamin wax la yiraahdo dano istaraatiijiyadeed. dowladda Turkiga waxay martigelisay wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland, taasoo dad badan ay amaaneen. hadda Turkiga wuxuu isku dayayaa inuu dib boorka uga jafo wadahadaladaas si la isugu soo dhaweeyo Soomaaliya iyo Somaliland. horeyna sidii loo filay muusan u noqon wadahadaladii oo dad badan ku fakarayay in ugu yaraan ay isku soo dhawaan karaan labada dhinac. maxaa casharo ah oo aan ka baran karnaa isku dayadii horey loo sameeyay? Öncelikle tabii ki Türkiye burada
elindeki dhinaca wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya waxaanu ku dadaali doonaa in si sax ah aanu u galno. sida aad ogtihiin safiirkaygii hore ee Soomaaliya waxaa loo magacaabay ergeyga gaarka ah ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. waxaan ka rajaynayaa in uu wadahadalka ka gungaari doono. annagu mar walba dhanka wanaaga ayaanu ka eegnaa, waxa aanu isku dayaynaa in laga gungaari doono wadahadaladaas. falanqayaasha dhinaca siyaasadda gaar ahaan kuwa aad kula socda labada dhinac Soomaaliya iyo Somaliland waxay sheegaan in Turki doorkiisa kaliya uu yahay inuu gogashii lagu wada hadli lahaa oo fidiyo. marka misleedihiin waxa la gaaray waqtigii rasmiga ahaa oo aad wadahadaladaas toos uga qayb qaadan lahaydeen. Daha önce ifade ettiğim gibi tabii kendi dinamikleri içerisinde daha çok ele alması gerekiyor. wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya sida aan hore kuugu sheegay waxa aanu ku dadaali doonaa inaanu ka qaadano door sax ah. waxaa sidoo kale jira waxyaabo hoose oo la xidhiidha labada dhinac gudahooda. waxyaabahaas waxaanu xalkooda u daynaynaa Soomaalida oo ah dadka ay khusayso. sida aan hore kuugu sheegay waxaanu ku dadaali doonaa inaanu doorka arrintan nagaga aadan ka soo baxno. wadahadaladii dhawaan labada dhinac halkaad buu galay kadib markii Somaliland doorasho ay gashay, dowladda federaalkana ay doorashadii 2017 la galay. Somaliland su'aal bay gelisay in wadahadaladaas mar kale isugu yimaado daacad ahaanshaha ka hadlaysay. labada dhinac hadda diyaar mu yihiin inay Turkiga ku kulmaan. arrimahaasi waa arrimo aanan rabin inaan hadda galo, maadaama oo aan aniga laftaydu arrimahaas ku cusubahay. waxaa dhawaan iman doona safiirkaygii hore ee arrimahaas loo xil saaray. waxa uu wadahadalo la yeelan doonaa dhinacyada ay arrimahaas khuseeyaan. markaa wadahadalada wixii ka soo baxa ayaa laga sii anba qaadi doonaa. dadka falanqeeya siyaasadda ee deegaanada Somaliland ka soo jeeda waxay yiraahdaan taageerada Turkiga iyo Soomaaliya waxaa aad loogu tixgeliyaa gudaha magaalada Muqdisho kaliya, iyagoo sheegay in magaalada Muqdisho inta badan doorka la siiyo. dhawaan markii aad booqatay adiga iyo digaaga magaalada Hargeysa aad la kulantay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, waxaad ka wada hadasheen arrimo badan oo wada shaqeynta xaggeeda ah. markii aad tagtayna hay-addiina Tika waxa ay kaalmo dawo ah ay siisay maamulka dowladda Somaliland. arrintaas ma dhihi karaa waxba iska bedelay dhinaca markaan ku yiraahdo tixgelinta magaalooyinka? Tabii öncelikle şunu söylemek gerekiyor. Biz Somaliland'da şimdiye kadar çok proje gerçekleştirdik. Somaliland hadda ka hor waxaanu ka fulinay mashaariic kala duwan oo ay ka mid yihiin inaanu ka qodnay ceelal biyoodyo. ceelashaas oo qaarkood ay ahaayeen kuwo aad u dhaadheer ay lacag fara badan ku baxday. waxaanu ka fulinay mashaariic dhinaca caafimaadka ah. sidoo kale waxaanu rabnay inaanu ka furno dugsi lagu barto farsamada gacanta, laakiin dugsigaas lama dhammaystirin oo waxaa soo baxay cillado dhinaca farsamada ah, mana ay suurtagelin in la dhammeeyo dugsigaas. mararka qaar saaxiibadeeda reer Somaliland waxay noo soo jeediyaan dhaleecayn ku aadan in mashaariicda ugu badan aanu ka fulino Muqdisho iyo hareeraheeda. laakiin waxaanu leenahay mashaariicda Muqdisho ama hareeraheeda aanu ka fulinayna maaha kuwo leh ujeedo siyaasadeed oo ku qorshaysan siyaasad annaga noo dejisan. kaliya waa duruufihii markaanu dalka imanaynay halkan ka jiray. Muqdisho dhibaatooyin waaweyn ayaa ka jiray sida aad la socotaan, oo waxaa ku yaalay xerooyin waaweyn oo barakacayaal ah iyo dad soo qaxay oo ay abaaruhu soo barakiciyeen. xaalad ayaa ka taagnayd oo u baahnayd in lala tacaalo, waana wax runtii khuseeyo kaliya xaaladaas marka ka taagnayd Muqdisho. ma aha siyaasad annaga noo dejisan in deeqaha aanu bixino gobolna aanu gobol kale uga eexano. waxa aanu ku dadaalnaa inaanu gobolada wada gaarsiino. tusaale ahaan waxaa hadda jira mashruuc dhinaca ammaanka ah oo ah in webiga Shabeelle laga sameeyo biyo xidheen. sidoo kale waxaa halkan nala joogay hay-ad Turki ah oo rabtay inay dugsi weyn ka furto gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya oo ka baxsan Muqdisho. Muqdisho xilliga aanu nimi ee dhibaatooyinku taagnaayeen waxaa ka jiray baahi weyn. markaas baahidaas ayaa keentay in Muqdisho aanu mashaariic badan ka fulino. laakiin sida aan kuu sheegay, Muqdisho oo kaliya kuma eeka oo waxa aanu intii karaankayga ah ku dadaalnaa
in sidoo kale aanu gobolladana gaadho. sanado ka hor telefishinka qaranka ee dowladda Soomaaliya iyo raadiyaha qaranka Turkiga ayaa heshiis wada saxiixday. waxaan ognahay dalka Soomaaliya sida ururka suxufiyiinta qaranka ee Nusaj ay sheegeen waa meesha ugu badan ee suxufiyiin lagu dilo adduunka oo dhan. CPJ iyo ururada kale caalamiga ah way sheegeen. Turkiga qorshaha ugu jira taageerada suxufiyiinta Soomaaliyeed oo dhibana ah oo dhibaatooyin fara badan ay ka soo gaaraan iyagoo shaqooyinkooda ku jira. Bu protokollere baktığımız zaman bunlar tabii işlevsel hale getirilmesi gereken protokoller. runtii heshiisyada la kala saxeexday waxay u baahan yihiin in laga shaqaysiiyo oo la dhaqangeliyo. waxaa jira hay-ad ka shaqaysa sidii tababaro loo siin lahaa suxufiyiinta iyo saxaafadda oo ay ka mid tahay Anadol oo ay ka mid yihiin TRT oo ay ka mid tahay Tika, kuwaas oo noogu xil saarnayd arrimaha tababarka iyo saxaafadda. waana in xoogga la saaro sidii Tika ay u dabageli lahayd heshiisyadaas, waana dhaqan gelinaynaa heshiisyada la kala saxeexday. aniga intii aanan safiirka noqon waxaan ka soo shaqeeyay Tika. intii aanan Tika soo gelin waxa aan dhowr jeer tababaro siinay suxufiyiin Soomaaliyeed oo intii aanu Turkiga u qaadnay halkaas lagu siiyo tababaro. Biz gelişmiş bir medyayı modern devletin olmaz. dal inuu horumaro waxa ugu muhiimsan waa saxaafadda. si arrinkaas loo suurtageliyana waxa aanu siinay muhiimad gaar ah sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta iyo tayada saxaafadda. su-aasheeda ugu dambeysa safiirkii hore ee Turkiga ee Soomaaliya Beka laba jeeraan sidaan oo kale u wareystay isagoo wax ka yar 3 bilood jooga ayaan weydiiyey su-aal ah sidee eraya ama qayb ka mid ah Soomaaliga isku dayday inaad barato maadaama adiga horeyna Tika oo la soo shaqaysay haddana wax ka yar 3 bilood waddanka joogto ka waran Soomaaliga iyo luqad fudud oo la baran karo kula muuqataa erayse ma ka haysaayo ma la wadaagi kartaa? Benim 3 ay olmadı, henüz 1,5 ay oldu. aniga 3 bilood ma aan wada joogin. waxaan Soomaaliya joogaa bil iyo badh. ilaa iyo hadda fursad umaan helin inaan bannaanka u baxo. laakiin waxaan rajaynayaa marka aan Soomaaliya ka tagayo in aan tago aniga oo Soomaaliga bartay. ugu yaraan erayo af Soomaaliya ku hadla inaan Soomaaliya ka tagi doono ayaan rajaynayaa. Teşekkür ederim. Thank you.